أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمنتي وأمد الصومالي الميلاد جوبتان رمضان كريم وحن لمنتي لنكوها أمبريين يا بشر رمضان يا عرتي إلهنا وحن كبري يا سبحانه وتعالى إنو إنك أقبله إنو نفض ذايه سيدان ولنا هي إن شاء الله إنتا كذب وحن لدنكو رادر دارمي لمن أمد الصومالي waxaynu joognaa waa adduunyo, waxaynu tegi doonaa meel weligeed la joogay waa aakhiro. Waxaan idinka codsanayaa oo naftiina aan kula dardaarmayaa iyo naftaydaba inaynu u sahay qaadanno oo inayada u badnaanno. Waa qodobka koowaade. Adduunyadu waa run oo Ilaahay wuxuu inoogu uumay waa caabududiisa kow, laba nagama reebana in aan aayaheena ka fakarno oo nolosheena aan ka fakarno oo tan adduunya qudheeda nagalama reebin, laakiin aakhiradu waa meesha ugu dambeysa ee aynu inta badan joogi doonno. Marka caqligu taasan la siiyo oo inaan laba isku darsanin in al-shabaab iyo fidna qaran ee adduunyada iyo farmaajo ee adduunyada sidaad aragteen ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ahayd ugu silciyaan aakhirana aydin ku silicdaan oo aad if iyo aakhiraba ku silicdaan labadaha wada qaadanin. Haddaan ifka ku silicnay oo danayste qaadle ku dhiiga islaamka banaysanaya oo shabaab ah faqri dhulqaniya leh oo haddaad xataa faqrinimo dal faqriya dal leedahay waad ku qanci kartaa iyo waxaad oran kartaa da Ilaahay baa isiiyey dhul maaragtay faqriya, laakiin adoo dhul qaniya lahaa in aad haddana noqoto qof faqriya waa xanuun. Marka inaan xanuunka isaga ah ee uu farmaajo horseedka iyo kuwa ka horreeya kuwa lamida iyo aakhira la-aan aakhirana faqri adduunkana faqri aan sabab lahayn annagoo islaam ah oo dad islaama ah oo haddii lay ku ruuxa Ilaahay diintaa wanaagsan ina siiyey inaanu faqri ka ahaano aakhira ka ahaano, iyadoo Ilaahay dhulkaa ina siiyey barwaaqada ah inaan adduunyadii faqri ka ahaano ku ahaano nama wada qabato. Marka aynu caqliga isticmaalno oo war haddii adduunkii aan ka faa'iidi weyne wixii Ilaahay ina siiyey oo se Ilaahay nagu sallay amartay shaydaanku inagu salladay farmaajo iyo wixii lamid ah yaynaan adduunkana seegin aakhirana seegin antan adduun walba aakhira u badan intaasaan leeyahay. Waa qodobka koowaad. Anoo leh tan adduunkuna haddii aan garashadeenna midayno waa ka gudbi karaa. Haddaan caqligeenna aakhira ku dhisnayna waa ka gudbi karnaa cadaabta. Haddaan adduunka caqli wanaagsan isku darsanno oo aan Soomaali wax la yidhaahdo oo aan qabiil ahayn oo aan cawaan ahayn oo aan ficituug ahayn, haddaan ka dhiganana adduunyada dhibteedana waa ka gudbi karnaa oo dal barwaaqahan leena. Laakiin inaan adduunkana caqli xumada la joogno, sallidkaasna uu nagu sallidnaado, aakhirana shaydaan na dhaafiyo oo shaydaan nagu sallidnaado, aakhirana shaydaan nagu sallidnaado, adduunkana shaydaan nagu sallidnaado, sax maaha. Namana qabatee aan tan aakhiradana aan shaydaanka iska dhicinno, ifkana aan diidno waxyaabaha qaarkood oo xorba yaynaan qaadan, yaynaan cawaan wada ahaan iyo ficiito, yaynaan aakhirana shaydaan ka baryin jannada, adduunkana aynaan farmaajo iyo shartiisa aynaan ka baryayna aan ilaaho wardalkana annagaa leh. Dad noolla waa nahay, islaamna waa nahay, garashadoona nagama maqna, cawaan iyo ficituugna ma noqon kara ee sida ay wax ku haboon yihiin. Sax iyo khaladama kala saari waaye e aan sax iyo khalad kala saarno. Intaa markaan intaa idhaahdo waan idinkugu hambaryaynayaa bisha Ramadaan. Ilaaha subxaanahu watacaalana waxaan leeyahay dadkeygana ha midayo Soomaaliyeed, ilaahayna jannada hana geeyo, Ramadaan kana hainoo fududeeyo, cibaadadana aan badsano. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa marka in yaroo faallaha inaan raaciyo oo tii maanta ah wixii dhacaya. Waxaana horta waa loo baahnaa in nabarkani uu dilaaco ay wataan nimanka dadkii aan u bixiyey fidno qaran ama fidno umadeed ee farmaajo hoggaanka ka yahay qaadoolayaasha. Waa wax loo baahnaa inay soo degdegaan balaayadu inay kugu soo daahda adduunka kugu daran. Marka inay soo degdegto waa loo baahnaa. Marka waa Ilaahay mahadii inay wixii aan in badan ka digayey ee aan idin lahaa anoo waayagnimada kaashana inay soo degdegaan oo ninkani dhege iyo indhe kalama leh. Waxaanaad ujeedaan ama baarla xilma dhibaan ku tilmaan
ama baarlamaan ku tilmaan ama xijaar ku tilmaan, waxna waa isaga, waa farmaajo iyo maaragtay dilay ku roon yahay rabitaankiisa aan caqliga lagu barxin. Wuxuu horaan idin idi haddii aan layska barxin rabitaanka oo dhuunta iyo ibta ah wax shaydan ku shaqaysay noqonayaan, akhirkana waxaad gaaraysaa haddaad ibtaada uun daba kacday iyo waa rabaa tah waxaanad kala saarayn ooridaada iyo tii ku dhashay taad dhashay, waana inay taasi ku kala saarnaataa caqligu taasi uu ina farayaa. Dhuunta wax mare ee ay rabtana doofaar hilbihii iyo qamre iyo waxaana waa xaaraan iyo waxaana waa xalaal iyo wax xoolo umadeed iyo waxaasaad maaratay ku fakeri maysa. Markaa wixii dhuunta maraba waad marinaysaa, wixii lalaqana liq waxaan ku damcina damaaci waxa weeye waa balaaya intaasa. Waxaan rabaa marka kow inaan horta ugu hambalyeeyo halkan uga hambalyeeyo ninka lala Sadiq John. Sadiq John xaqiiqada marka oran waa shaqsi yaqaana shaqadiisa, waxa uu yahay sarkaal, waxa uu yahay ciidan, waxa uu yahay ciidanka qalabka sida, waxa uu yahay shaqadiisa nin yaqaana wey, oo macnaheedu uu yahay ciidamadu ma aha siyaasiyiin, ee waa abni. Abniga wax kasta oo kare hor imaanayana way ka hortagaan. Waa waxa waa sida lama rabo cawaannimo lama rabo, waa waxa aqoonta ciidan waxa ay taataasa. Isagu waa booliis weliba, waa qolada abnigu qaabilsan yahay, gobolku qaabilsan yahay, wax allaala wixii rabshad keeni kara ayuu ku shaqayn karaa, siyaasad kama shaqayn kariyo, ciidanku waa kaas. Marka waa shaqsi yaqaana shaqadiisa, haddii xitaa ay qabsoomi weyso, hadduu dagaalamo hadda u dagaalamo abnigana, waa nin ku banaan, waa ku banaanta inuu abniga u dagaalamo. Abnigu maaha in la baryo keliya, haddii uu ku guuleystana waa guuleystay, hadduu ku guule weysa guuleysan waayena, waa shaqsi caddeeyey oo yaqaana inuusan ahayn wardiyanin ama shaqaalanin, ee uu yahay shaqaalo umadeed, in uu yahay inuusan ahayn abni qofeed, ee uu yahay abni umadeed, in ciidamada qalabka sida ay yihiin kuwa dalku leeyahay ee uusan qof lahayn, waa shaqsi yaqaana si cilmi ah oo buuxda oo dhaqankii ciidan ah ayuu u dhaqmaysa. Abniga ina saaran siyaasiyiin manihin, isqabqabsi iyo colaad ma rabno, wixii aan ka shaqaynaynay ama aanu xil saarayn waa abni, wax abniga gelgelayana ma doonayno, waa waxcad, waa afcad wey. Billad geesi buu leeyahay maalintii cadaalada shaqaysa ama dowladnima shaqayso ee jabhada Villa Soomaaliya meesha ka baxdo, weligayna waa dhihi doonaa, weligayna waa dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa war billad geesi waxba lagu bixiya, waa geesi, waa shaqsi geesi ah oo aan dhuuntiisa ku shaqeyn laakiin shaqsiyadiisa ku shaqeeyay. Waa shaqsi yaqaana shaqadiisa, waa shaqsi u bareeray kuwii calankii jamhuuriyadda sitay, haddana ahaa adeego qofeed ee uu odowaa ka mid yahay, xijaar ka mid yahay iyo kuwa lamida. Waa shaqsi ku bannaan qodhay iyo xeraday dharka uu xiran yahay iyo magaca uu yahay. Waaya xijaar, xijaar waa nin oo qof aan aqoon waxa uu qabanayo, alla ila og, ku dambaabi maayo. Xijaar waa qof aan aqoon waxa uu ka shaqaynayo iyo sharci toona, innaba allaha ka dhigay aan aqoon, u qaba inuu yahay nin waardiihii, u qaba inay isla socdaan isqabqabsiga siyaasadeed iyo booliisku, inay isla socdaan isla jaan qaadaan mooda, ma aha nabadgelyada keliya uu leeyahay isagu, nabadgelyada keliya uu leeyahay, wixii qalqal gelinaya waa inuu ka hor yimaado, intaasuu leeyahay, wax walibana aqoon u baahan yahay. Xijaar waa qof aan aqoon waxa uu ka shaqaynayo iyo sharci toona, waa ficii tuug. Awalna ma ahayn nin caqli badan ama damiir Soomaaliyeed leh, markaad aad ugu fiirsato wixii uu ku yimina waa ognahay, isagoo maxaa la socday Cabdulaahi Yuusuf waa ka yimi berigii.
marka ma ahan shaqsi wadaniyaddu ay aad ugu weyn tahay, shaqsi maaragtay ficiltuugnimo iyo iska qabyaalad iyo wixii lamida iyo aqoon la-aan adiga cala ku lacal oona aan caqli badan iyo damiir badan lahay, marka waad leedan ka garan kartaa kusoo dambaaba ma intaas dhaafi maayo alleegay cafiyo weliba intii dheeriya. Baarlamaanka bal aan wixii baarlamaanka sheeganaya maanta meesha iskugu yimi aan yar ka aan fiirino kolley taasi waan iska ognahayo horta anigu daa wariyemihi oo wadogtiino wixii dhacay sooma qaado oo maanta maaragtay isha wariye ahaan anigu waxa kuga sheegay waayo aragnimadeydaan idinkaga faa'iideeya da'dayda waayo aragnimadeyda iyo kalgacaylka aan u qabo dalkayga oo igu duwayso in badan uga fakero wixii maanta meesha ka dhacay nimankii meesha isugu yimi iyo naagihii qaylo dhaaminayay aanaysa oo ka daynaya ayaysan rabaan kana dhaafinan ma ahayn wax sharciya, maxay sharciyeeyaan iyagaan sharci ahayn? Yaabka aniga i dilay warbal waxaan sharci ahaynoo maxaad sharciyeysaan, maxaad sharciyeyn kartaan? Waa jabhadnimo villa soomaaliya kasoo fooftay neefteedii, neeftii kasoo baxday villa soomaaliya jabhadda hay-ade fidna qaran wixii unbaa dabaasha ku oo macnaheedu u yahay aan sii joogno sharciyanayaynaa ku jira dowladnimadu waa sharci lagu joogo, deganaansho laga shaqeeyo, taasaana horumar iyo umad danteed gaarsiisa, umad danteed umad taasaa gaarsiisa deganaansho, horu socosho, haddii la kuuro yahay ka dhowrsasho wixii marata qalqal iyo wareer keenaya ma aha haddee ladinka dowladnimadu ma aha qalqal dhalin iyo waa doonayaa aan caqli lagu darin absolutely wax kasta oo qalqal dhaliyaahe waa cadaawada qaran, waa cadaawada dowladnimo, waa cadaawada umadeed. Marka wixii meesha maanta ka dhacay wax allaala wax lagu miisaami kara, hadalkayga waxaan kusoo koobay waa neefsigii villa soomaaliya neeftay kasoo baxday inbaade meesha waana arkayn aad ugu hambalaynaya xasan macalin iyo kelmadihii uu ka yiri iyo qaar lamid ah kelmadihii xikmadda ahaa ee meesha ka yidhaahdeen ee ahaa war fidno layskuma abaalmariyo ama fashil layskuma abaalmariyo waa kelmad aad u qaaliya ahayd, waa run. Waxa maxamed cabdullaahi farmaajo wixii fashilka ku yimay iyo qaadulayaashiisa iyo wixii lamid ah war maaha in annaga nagula abaalmariyo, laakiin dee maydaani dhegamale markuu malag dhawaaqo dadku hadday dullaysan yihiin waana kasta iyo aayaad kasta iyo xadiis kama dhacdhacayso. Awalba mansugayn Khadiijo diiriye oo guri islaameed xoog ku degan iyaduba iyo inay tahliil maxayad magaceedii heblaya tahliil warsanay oo walaalihii iyada ay walaalaha ahaayeen hablihii la dhashaad arkayseen wixii calaacal iyo cabaad ka baxayay baraha bulshada ee hantidoodii ama wixii la oran jiray dhaxalkii boobeysa ee ku boobeysa xasaanad xildhibaannimo inay ummad soomaaliyeed u baxtaliila waad mahadsan tahay balxaf aada umahadsan tahay oo aynu ognahay oo aan inaga qarsoonayn oo dhaxalkii wilmihii iyada ay walaalaha ahaayeen ku boobeysa xasaanad xildhibaannimo ummad soomaaliyeed cadaalad uga raadinmayn oo sariirta ay ku jiftay ilmaha looga dhalo u haysata masiirka ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo cadaaladda. Qof waliba wuxuu yahay la muuqdaa wallaahi baana ka sugayn. Muxuu yiri ninkii matuuggaasaan lax ka dhaarsadaa, yuri matuuggaas ayaan lax ka dhaarsadaa, uu iskaga tegey da waa iskaga tagoon dowlad qaad wala ah haddii lay kuu roon yahay waqtigeeda dhammaaday jabhadaynaysa waxaad aragta soo dirsanaysa dadkii ku dhex qufacaysa ee haddii lay ku roya coronavirus waad ogeydeeno bergidhood waxay isu yimaadeen maaratay haddii lay ku roon yahay qaxaan qaxa ka dhacaya iyo waxay fidinayeen waa arkaysayeen quficiyo karoonihii
haddii alle idankeeda leeyahay guryo islaameed ku haysta, marka hadii ku rooyahay xasaanad iyo xoog dhaxalkii caruurtii la dhalatay, xoog maaragtay iyo xasanad uga dhacaya ummadda soomaaliyeed masiirkeed, taa walba laga sugumeyna wadogeedina, waa inti la yaqaana waa kii la yaqiin, la yaqaana waa kii la yaqiin. Marka waxaa ka iman kara dhaqan ciyaala suuq ah ayuunbaa ka iman kara, dawa weyn ogey. Wixii ay soo jeediyeen cabsi cabsida ahaa ujeedka, marka laysku soo koobo si ay toos ugu yihahdeen, marka isagu uu saxiixo waa un iska waan marsano cabsi cabsiyo beesha caalamkii laga baqayo, beesha caalamku dhulka noomalaha, beesha caalamku blawraa dhacayna taa waa runa, beesha caalamku dhulka noomalaha, lakiin faalla yaranka geli doona haddii la yihahdo, oo aada u gaaban waaye. Beesha caalamku horta maanta waxay horta waxaan ogahay oo aan xogogaal fiican u ahay oo aadan ogeyni oo idin soo gudbinaya mar aan la xiriiray nimanka la yiraahdo magacooda badbaado qaran, waxay ii sheegeen maanta in ay iyaguna dowlad ku dhawaaqi rabeen, in ay ku dhawaaqi rabeen dowlad, ha yeeshee beesha caalamku ay tiri u kaadiya naga war dhowra, warqaday soo saareen waad aragteen oo baraha bulshada waa taalla, saasaynu ku joojiyeen oo yidhahdeen naga naga war dhowra. Waxaan rabaa marka beesha caalamku horta maxay horta maxay horta maxa horta maxaan uga baahnayn, maxaysanuna dhex joogtaa, maxay agteenna ka tahay, dhulka annagaa leh, dowladda annaga iska leh, iyagu soomaali maaha, dalkana waa dal madax bannaan, 1960 baynu qaadanay xorriyadda, maxaan uga baahannahay horta jahwareerka dadka la gelinaya, hadaba la kaga warrabo. Wixii indha cadays waa indha cadays, indha cadays waa indha cadays. Haddii beesha caalamku ay beesha caalamku horta annagaa kamida oo United Nations ka annagaa kamid ah, oo ma nihin dad balaaneed kale ku nool, waa qodob shuruuc iyo mabaadi ay meel dhigatay bay leedahay. Macnaheedu maaha dalkeennay iska leeyihiin beesha caalamku, laakiin wax aan wada leenahay baa jira. Haddii beesha caalamka aynan shuqul ku lahayn, waxaan idin weydiinayaa maxkamadooda ICJ ee maxkamadeennu taallo, maxaa maxkamadeenna loo geeyey? Ilaan maxkamadan United horta beesha caalamku waa United Nationska, maxaan maxkamadooda baddooda u geysanaynaa? Maan dhaqaaqno inta Kenya u tagno saas uga soo haabanno? Ilaa waxa annaga iskale dhulka badda annaga iskale, waxaa dadka anyaanyufka loo sheegayay qaadanayaan ee jahwareerinta ah, baan doonaya inaan dhowr qodob idin kaga sheego, badin maayo dhowr qodob keliya. Soomaaliya Soomaaliya iskale waa run, beesha caalamku maxay inoo dhex joogaan, xalaane maxay u joogaan? Ilaan dowlad madax bannaanan xalaanana waa Soomaaliya may ka saaraan kuwaan leh meesha, waa in waxaan rabaa ilaa indha cadeeyo keliya baa la doonayaa, si indha cadeyso hoo maaragtay ciyaala suuqnima in dadka wax looga dhaadhiciyaan iyo hadalka dambe ee ahaa Soomaaliya waa laba dowladood, iyo aan idin dhegeysiinayay, iyo haddii lay kuu roy laba dowladood ay ahaayeen, iyo waa hal maaragtay isha qoysoo hal darin ay ku wada seexdaano, hal sariir ay ku wada seexdaano, hal luuqad oo run, haddana isagaa leh waa laba dowladood oo waxay kala ahaan jireen sida Gaana iyo Senegal. Waxaas noocaas waxaan rabaa inaan caqligiina lagu ciyaaray. Beesha caalamku haddii aynu banaanka ka nahay waa rune, maxay villa Soomaaliya noogu wardiyeyaan? Ma villaday leeyihiin? Maxay dekedda u wardiyeynayaan? Maa dekedda soo anugu malihin bay banaanka naga ahadaan? Maxay mushaaradda inoo siiyaan oo inaga galay? Maxay inoo yihiin mushaarada uga bixinayaan ciidamada? War waxna ina siinayaan waay, maxay inoo siinayaan? Dana ay inaga leeyihiin waaye, dana ay inaga leeyihiin, ma hadda dan naga leeyahay? Maxaan haysanaa annagiiba? Bal qof tuugsanaya oo ciidankiisii aan biilan karin, oo haddii la yidhi kidii le aan siyaasaddiisii dejin karin, oo aan noolaanba karin, waa la yaabay. Maxay dan inaga leeyihiin? Waa tumatan danta inaga leh, dan waa nagala leeyahay, waa run.
لكن تنت نقل لي هي واحد الله يسهل شينيو واحد شغل اسكوله ماها سيدا حديث هي آياتنا اسكو قمت دوا او شغل واحد اسكوله ماها باش عالمكو هدي اي نانكا ميدا ايسن شغل نقول هين شغل هدي ايسن نقول هين او اينو بنانكا كنا ما حلو قبق بقي يا ما فرماتش انت سو استغواك مركو صحيح يا هري ريالو ادغو واحد لا اول هي مو بنانك سو استغي و خدون يراه ور يا رهن ور وينو كادين ما حي دك ايربورك مركي لا تغو ما حي يوغان ريس كلي ايربورك انا غاس كلي ما حي يوغان ريس كلي ايبتا انو قوة. وعن عبت إنه قال مدحوينه نيل إلى علينا يا ربور كيل نيل إلى علينا دكدة إلى علينا يا يوغان ليس تبا وكرر كوسقة بني ورجع ما يرتكان وعن ما ينقب حانه ترى أنا نقد ذلك أنا أتصن ما أكل يوم ذلك أنا هذا بيش عالم كشغل إنه قال هين شغل إنه قبله هو ورلو حربينه نهاية ما ينو وعن إسكسره وعن ذلك أنا يدك أنا أذين وعدول نبدأ نشقيزه وحيل الضوء ردتك يا لوشي ردتك وحيل الضوء وريا العقل قدتك لقى عاي بيش عالم كحومين بينو كان هاي وحي مارت إيش هشي سانا وحكو أهين إن أي نصوك عيان أدولد نمذين أنقف أهين أنقف أهين إن أي نلك هابان أي نصوك عيان اللي هوين كفني قفك كفينا ينا إن أي وحكا قبطان قفك كفينا ينا إن أي وحكا إنت سان هشيسكو أهين إن أن كبرنو استغنوا نكبان نكعيان هدي اذن كوفين اي سنه ان اي قف كان كوفين ايسا قعما قبطان راه كوفين انت سنه شيسكو اين وا كو هشيني انا غون كما بيح كرنا ايغنا كما بيح كرت ايغنا كما بيح كران هدي اي وحنو لابناين ما انت لا كلا بحيا واي كلين كوميل غاركي وا لا سو بحي كوميل غاركي هدي لا سو بحي om kubel iyo beesha waa calam ku xusayaan Soomaa waa hayada iyaguna naga bixin kumeel gaarka waa laga baxay han naga bixin iyaguna han naga bixin soo kumeel gaarka laga bixin ha tamayoor han naga bixin markay naga baxaan bay dhamaatay oo kumeel gaarka inagu la joogeyno ay waxno martay waxno yeerinayeno waa sax kumeel gaarka waa ka baxnay Soomaa ha dawladda naga bixin soo kuwan jooga war xalana kaliya halaga qaada xalana kaliya fataabaq la wabaane ciidamada ami Soomaan naga saaro fataabaq la wabaane wasiidade besh xalan ku saameen weyn bay nagu leeda waxa uu doonana farmaajo inuu si sanayn karin iyaga dadkan kale iska rigaysay oo taas maan marka yaable walaalka baxaya maanta farmaajo iyadoo uu firiya أبني قلقلينتا سياسة حميدة دولة حميدة قرسك تورني ماذا يابك واحد أرتو نبر كان إنو لك صد العواء وبهني نبابعي آخر سمك واحد أركي ساقف له إلهي ورمضحن إيا واحد كتر يواء إداليين ألو يا إيقوي ورئيس كمضحن يواء إداليين يا إيقتر كيبكيسا مضحي باقف الله اشتهادي إنو مضحي إسكاقوي هذا ما دحين لا يقولونه واحد بس هذا يدو ما مول جوالي دري مقدسة شو كان بمال لو يوان يدين شغل وحي ودون يوان يدين شيء ورد بهم برغ وحاس لدبتنا ماشي بكون نقول مينه وانا كله سمينا انت سيئ دواني صباح لي تينا ما توي صباح لي انت بدن قلوب ضالعمي لكن هو يرق نمدا يقوع ان وحا ان ادب كسوبحان وانا دي شيغي ما ابن دوارغي دي شيغي انت وحي ابرو دي شيغي سوبحاي لكن قلوب ضالع ابن ادم كي انت اللي غليي بان كفايدستو الهي او دحيوانك انو غدوي هدبا معجزات كمشي الله ما مقوله دي وجوين حاري جوين او في ساده تين دي ماشي ويلكو تالا انا اقول بصوت ربتان أن عقل الجبر حين ترى دي شيء جيو ودون حية أروح قدر وما يودون حية ها أروح ربا وراء ربت ذا عقل الراعي وهو محمي
waaye waxii macquul ahoo mari kara ku dar maya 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 keliya maxaa loo baahnaa haddii aan loo baahan yahay dal iyo dad iyo siyaasad iyo horumar iyo dowladnimo iyo kabasha haddii loo baahay culimaa udiinka maamul goboleedada isaga iyo wixii waqtiga uu ka dhamaaday ee baarlamaanka labadiisa hogaan cabdixaashi uu kamid yahay hadda u fiirso maanta hadda cabdixaashi ma jooga ogaada sharci waxba ma dejin karaan iyadoo aqalka sare uusan lamid ahayn baarlamaanku waa labada aqal sharciyadna waa lagu sheegaya de hadda jabhadaynta iyo waalida iyo wadoona hay-ada caqliga aan wadan culimaa udiinka waxaanay jaqlay igu noqdeeno nimankani waa heshiisdiid hayaye saas ma ahaa ha lagula arko farmaajo hayaye oo sida laysula arkaya culimaa udiinka ururada bulshada madaxweyneyaashii hore ra-iisul wasaareyaashii hore aqoonyahanada iyo cuqaasha dhaqanka soomaaliyeed ha layskugu yeero gogasha aan ballaarsanno cidda qaldanna halkaasay kusoo baxaysaa doodha laga galo si loo maareeyo danta guud ee dalkan iyo dadkan uusan burburo u imanin kaalayo isu kaalayo oo aynu wada hadallo oo war ila arkona isla aragno ninkii sadbuursanya doonaya markaasaa laysla arkaya war la uunba uunbeeyo way kaca karoon warku haddii uu madal yimaado ta qof kale war hebel wada qaldanta hebel wada qaldantay laakiin culimo dooni maayo ee haddii la ku reeyahay cuqaal dooni maayo madaxweyneyaashii hore ma iman karaan ra-iisul wasaareyaashii hore ma iman karaan haddii la ku reeya may inteenana dhaafi mayso war adeer dee waa halka eg waa qof aan doonayn siyaasadda oo arka qaadwalayn iyo qaaqlayn iyo munaafaqad iyo waa doonahayaa iyo kufsi dal iyo dad awalba tacbaan ahaa ayaan dar soomaydaan garab wax weyn maaha wey wax laysku hayaah wax maaha keliya waa doonahayaan caqli lagu darin wey iyo war caqli ku dar maxaa ka dambeyn doona dhacdooyinka maanta inaan soo koobaan doonaya maxaa ka dambeyn doona hadday maanta laqaado saa usii socoto hadday hirhirtu socoto iyo sida maanta ay tahay waxaa ka dambeyn doonan idiin sheegaya kow abni darro timaada oo qodob quursi beesha caalamku inaa quursato oo nugulo quursado qaabka aanu dhaqmayna iyo siyaasadeena siyaasadda beelaha dowladaha adduunku waxay ixtiraamaan waxay qadariyaan ummaddaa qadariyaan dalkaana qadariyaan hadba siyaasaddu si u taallo oo dadka iyo si isula haystaan iyo dowladda u fiirsada maxay cabdullahi maalintuu yimay dadku ay mudaharaadana cirka iyo dhulka uu isla wareegay xasan sheekh sidii loo qadarinayay naloo qadarinaya xilligiisa looma qadarin adduunkiyo dhin baa qadarin markaasaa waxaan ku dhiyaa madaxweyneheena iyo dowladnimadeena iyo ra-iisul wasaareheena iyo dalka adduunkiyo dhan baa qadarin cirka waayo waa dal iyo dowlad israba waa dad iyo dowlad israba meeshii haddii marka la arko bahal qardada xoho waalana waa doonahayaa caqligiisu ku dhisan yahay qalqalna dalkii gelinayo siyaasad dibudhac ahoo jahli ah siyaasad jaahileed indhacadays ah war maaha siyaasaddu qalqal maaha war culimo lalaayo maaha war diintoo laga bayro maaha war aayad suuratu nisa oo la beeniyo maaha war ummad diyaaradaheedi lagu weeraro maaha war wax looga dayan kara maa war ma ahan ceelal haddii la ku runya iyo barkado la sumeeyo ma aha dowladnimadu war ma ahan dagtaytirnimadu guberi hore laga ilbaxay waxaan caalamka guberi hore ka ilbaxay waa wax mugdi marba adduunyadu haddii la ku reeya mugdi lagu halaabo mugdiga waa laga soo gudbay saas maaha dowladnimadu sidaas ma aha dowladnimadu wax looga daydana maaha dhaqankaas dhaqan lagu daydan waa iyo qaadwalayn
iyo walaalkay baan qaad waxa ayaa iyo araaq qaad walaynayo wixii kasoo baxay iyo xaabxabsi iyo waalima ma ahan haddii lay ku reer diin la-aan maaha dowladnimadu ummaddu waliba diinteeday ku dhaqantaa ofers dimuqraadiyadda lagu sheegay hantidaaga lagu sheegay annagu kuma dhaqan karo waayo dhaqan baa reer inoo ahayn dhaqan mooske laga leeyahay nin noo keenay beri waana ku burburan muqdisho dhaqan bay leedahay oo aan ka wado soomaaliya mooskana dhaqan bay leedahay kaasana lagu dhaqmi karaa ofers dimuqraadiyadda yamaneed waa qabyaalad kaarayaal reerayaal waxaad arkaysaa kaarayaal leh waa ku dhaqmayaan waayo waa dhaqankoogi laakiin reerkeenni maa marka qaadwalayn iyo xasan farmaajan shaadka u xiray iyo dulli baan adeegsanayaa iyo dadkii aada ogtahay iyo cali baranbare iyo waxaas sabar waxaas dowladnimo maa waxaas laguma horu maro ummadna laguma hogaamin karo waaye maxaa laga dhaxlayaa maxaa iman kara beryahan marka maxaa gee soomaaliya waxay ku socotaa kow dalkana wuxuu dhaxlayaa horta abni daro iga sii qabta hadday sidaan isi socotaa kow abni daro laba kacalaysa quursi caalamku inuu quursado aada inuu quursado cuna qabatayn nagula soo rogo oo aan noqono dal cuna qabataysan dadkay saameynaysaa dadka bayna saameyn doontaa shacabka ee soomaaliya cuna qabataintaasi cuna qabataintu waxay cadaabtaa shacabka bay ifka ku cadaabtaa shabaabo irdaha soo goosataa waayo dalka iyo dowladdiis dadka iyo dowladda isla shaqayn maayaan dowlad danaysanaysa dadku ma raaci karaan oo danaysta ah jabhad danaysta ah shacabku raaci maayaan ma kasban karto haddii taasi meesha ka baxdana waxaa meesha imanaya inaysan shacabkuna dowladdii la shaqayn shabaabna shacabkii ku dhex jiraan karkaarka weydaarinaysaa muxuu ahaa nabadgelyada iyo abniga waa habeenkoodii cagtii nagala cafinayay oo barteedii ku noqoto oo waxaad ogeyd aad laga soo maray ogeyd waayo waa siyaasada horta wax walba siyaasada horseed ah wax walba oo amni nagula sug haddii nala maal gashanayo haddii nala aaminayo haddii maaratay aan haddii nala quursanayo haddii ilaahay ku royahay mashaariic nala gelinayo haddii ilaahay ku waxaasoo dhan siyaasaday la jaan qaadaan hadday siyaasada xumato siyaasada ay noqota tan maanta maxay cabdullahi farmaajo kaleeto wax allaale iyo wixii aynu lahayn kacde kabsate horena waad u socotaan meesha wa ka baxaya lacagtii nagala cafinayay ee aada ogeydeen bartii bay ku noqonaysaa sicir barar baana iman doona shacabka ula wareero waana ogaan doontaan maanta sooma joogno sicir barar lala wareero ba dadka qabsan doona iyo masaakiinta maanta joogta sababtoo ah wixii kaalmaha meesha waa ka baxayaan wixii canshuurtiibu dadkii wuxuu isku dayi doonaa inuu dadka baad ka qaado canshuur ah lewaa qadoolahaas waxa laga xishanmaye 20 cent jaad laga soo bixiyey oo cagaarshow laga qaaday jonis laga qaadayo dadka inta meesha kasoo qaada dadka ku qasbaya meesha ka xirtay ee dadkii cunuqbatay waxba ka xishoonmayaan wax lalalo lahayn inaanay jirin waxay ka xishoonmayaan ilaa aynu maqalo mujaahidkii mushrimka ahaa oo aan jaabad u wada geli karin munaafaqadii ugu liidatay baa socota weligay yaallahay kelmadahaan sanadkana maqlay weligay wallahi inaan arag maqla intaan cimrigaa soo jiray munaafiqii mushrimka ahaa cabdishanan ninkii maxkamadda sugayay ee xirnaa ee baxsaday ee intaa keliya hadda dembi kaleiyo dadku leeyay iska dhaaf aan intaa lagu maxkamaday adiga oo eedaysana ah haddaad baxsato waa fal dembiyeed caalamka oo dhan dembi ma laha waan idiinsa shago waxaan idinku yidhi saasay yeeli doonaan dee wayna dhacday oo markhaatimadii iga tihiin soomaaliya ilaahay markhaatigayga kama dhigo mid mugdi ku jira oo beena waxaan maqlay somalilan iyo soomaaliya laba dowlado lagaa jiri jirayo gaana iyo waxay kale ahaan jireen iyo sida senegal iyo masar iyo haddii la kuran iyo suuriya iyo wixii dambe uu yidhi waxaa naloo diidayaa midnimadeenna
baan nala diidaa soomaalidu waa hal qoys, hal gobol bay ku seexdaan. War waxaasi wax la isu sheegi kara ma. Dumar haysta dad hantidood oo dadkii hantidoodii ku fadhiyo, haddana cadaalad loo adeegsanayo iyo baarlamaan oo aan waxba laga qabanin, iyo kuwa dhaxalkii ilmihii la dhashay xasanad ku boobaya, cadaaladna laga sugayo. Hadda waa dumar dadkii haddana hordoobinay, dadna ay rajo ka leeyihiin. Waryaha alla yaqa kabaliyeeri wasiir ma laga dhigay haddii la ku rurayaa abni, dabeetana waxay dhashaa aynu dawada arkayn. In saraakiishii la laayo, in shabaab hoteeladii soo galaan, inay laayaan haddii ilaahay ku rooyahay aroosyadii dhallinyarada ahaa ee ubadka Soomaaliya dhali lahaa, meeshii inay ku gowracaan, in maalin walbaad ogtihiin haddeertan dhallinyaradeenii la laynayo, 8 bilood baynu soo marnay oo shabaab ay tallaabo qaadi weydo markay fodana soo geliyaanba madilay ku rooyahay waxay wataan lagu qarxiyay iyaga waad ogeydeen ayd maantis weli maynaan arag oo na soo martay. Maxaa inoo xigay hoteelada inay gasho habeen walba in 7-7 loo aaso dhallinyaradii hadda Soomaaliyeed kuwoodii waxbartay weli waxbarashadu haba iska liidatay baynu wada arkeyn. Waxa aan aragnayo waa noogu filan, laakiin in nabarkani dilaaco waa loo baahnaa. Waaye qursi baynu mari doonaayo hadda noo bilaaban doonaa, cuno qabateen baa inoo bilaaban doontaa. Haddii lay kuruyeen lacagtii nagala cafinayay barteedii bay ku noqonaysaa, oo haddii nagala cafiyo mashaariic inoo bilaaban lahaydo kow ay kaleeto oo ay noogu xigsan lahayd waxa la yiraahdo mashaariic nala geliyo iyo waxa la yiraahdo maalgashi nala maalgashado iyo mashaariic nala siiyo, meeshay ka baxaysaa oo tanaa horseedi lahayd markii lacagtii nagala cafiyay taasi inoo bilaaban lahayd. Webiyadu dadka hayska qaadeen, webiyadu sidoo dadka ha u qaadeen sanadna abaar ahays kaga jireen, taasaan ku soconaynaa. Abaar fatahaad, abaar fatahaad, abaar taan baynu dad ku soconaynaa. Waayo lacagtana marka nagala cafiyo ayaa waxaa iman lahaa mashaariic dalkan la geliyo iyo maalgashi caalamku na maalgashado, shaqaale dadku ay shaqo ka helaan, kadibna kaabayaashii dhaqaalaha maxay tahay mashaariicdu, kaabayaashii dhaqaalaha dhan nagala kabilaa webiyada oo daamam loo sameeyo oo la kala xiro oo si habsami ah u shaqeeya. Waayo waxa loo baahan yahay, waxaan u baahanahay beesha caalamka, waxaan ugu baahanahay bay ka mid yihiin beesha caalamka, ma baahna beesha wixii la rabo dadka loo sheegay markaas iska qaadanayaan. Shan, waxaan kusoo gabagabeynaya siyaasad ahaan iyo abni ahaan loo burburo, siyaasad ahaan abni ahaan dhaqaale ahaan oo loo burburo baa hadda kow inoo ah, hadda iyo kow cibaadaysaan islahaaye. Danibama waxay nagu celisay ciyaarihii iyaga ahaa oo hadda iyo kow aad baan uga xumahay inaan taa idinku iraahdo, laakiin waa waxaan cidina inkiri karin. Waayo aragnimada anigu aan leeyahay iyo waxa maanta aan u jeedo bil muuqata ama cadceed muuqata, haddaad iska indhatirto dawa nacasnimada, markaa wixii jiray un baan idiin sheegaye ma ahan inaan waxun inaan idiin sheego. Dooniyay waase waxa muuqda ay horseedku yihiin fidna qaran iyo maxamed cabdulaahi farmaajo oo aan lahayn caqli waa doonayaa, oo intaa lagu daray, intaas lagu daray, aan wadaniyad lagu darin, aan diin lagu darin, aan dhaqan lagu darin, aan waayo aragnimo iyo sharaf umadeed lagu darin, aan mas-uuliyad lagu darin, aan danayn dal diimeed dadeed Soomaalinimo iyo sharaf lagu darin oo u wataa intaanay horseedayaan, balse qolobo daalacmihi si oge wax walba sii ogmihi aadamaan ahay waa qiyaasaha iyo waayo aragnimadayda amriga aan jiro. Markii waqtigu ka dhamaadayna waxaan ku taageeray dameesha waa ka baxaya, oo maxaan ku taageerayay 4 sano haystaaye inuu maamulo, in uusan maxaan kasoo horjeeday kuwa 4 sano ku haysta
maanta yaa dalkii gagabinaya, shalay yaa gagabinaya, kuwaasaa gagabinaya, maantana yaa gagabinaya, isagaa gagabinaya. Hadba kii gagabiyaan ha gagabe, ha gagabe, hadba kii gagabiyaan necba. Waxaan doonayaa afar u dhiib horay ay ugu dhaqaaqdo maandeeq ay ku naaxdo gagabayaha maanta iyo gagabayihii horena, ima kala roona mid kasoo gagabinayana allaha gagabiye necba. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkeenna ilaahay noo dejiyo, in caqligeenna ilaahay soo celiyo, in cadawyada Soomaaliya oo dhan ilaahay inaga qabto, in ilaahay shabaabu shaydaan inaga qabto, in ilaahay fidna qaran inaga qabto, in ilaahay usha dhexda nooga qabto, in ilaahay subxaanahu watacaala uu caqliga ummadan soo celiyo, xumaha taageerta, qaybsanaanta iyo kuwa baryaya ilaahay iyo ummada hanan qaadi waayey yaa naga gooya kuwa ku talamaya ee macnahoodu uu yahay garan la dantooda guud ee qabyaalad iyo qof jeclaysa iyo aqoon la-aan iyo burburka qarankooda kula jira qof. Hadda waa qof farmaajo FIFA, FIFA farmaajo FIFA, goorme war afartii sana waa dhamaad. FIFA FIFA balaayo weeye, markaa sharci wax ku dhisan maaha. Waxaan sharci ku dhisnayna waa balaayo FIFA, balaayo FIFA. Soomaaha ilaahu yaa madaxa igooyo, culayskiisa waa qaadi waayey. Waxa la caqliga cawaanta allaha soo celiyo, ilaahay cidlada ay taagan yihiin ka soo celiyo, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo wanaagoodana ilaahay dadka ha tuso. Ilaahay Soomaaliya oo barwaaqo ah, oo degan, oo isjecel, oo dulligeeda wada diida, ilaahay hana tuso. Intaasaan leeyahay. Wixii yimaadana waynu arkaynaa. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, alla iska caajiyeen rabdan Ramadaanka.